كل أنا جهوبي أو قياسني. والله أنا قول ما فيهن أنا إلمنا على صعر. دكتور خارج حلي ديمش والله لكن ديمش وإحنا ما دعوة عيالو وإحنا مديلو أنا قاعد ماشى وحنا كأرجنا بحيت هاي دعوة عيال فر ومحلة سجع عيال أفر أفر عنو كل دعوة عنتي. جيت ماشى وقصور دعي إلمي دعوة عكو عرهن. وأفر لو جزيرة لقي لون وقوانا مركب حيث وجران مهما وذويل لا ما وقبيل ويل ويل قبر قبرنا أنا قبر كأبس سدح لك الويل الوا وحقر حي ما وح ماشي يلا مصوح يمصون عين والله أنا جيت كسو مراي جيت كأنا وصو مراي أو حام غل جوب الله وحقنا هو قوي مقدش جوا كذا عضي هذا قرية قد العدي سكرة يعني شو كحنا مقلم على قرية ورا أنا يجوا حنا نحيي هالوضو وددي guriga iga dambe wa banaay iyo guriga soo horjeedaan macal guriga iga waxay naqdeen uuro uurada dana qatay hooyada ka soo bixiyay alle guriga abdullahi uu ku maqan tahay dhabash minaatay guriga abdullahi ay naqatay marka kala aniga hoobi oo qiyaasna guriga ma burbura gaar mise meel banaan wallahi ana guriga ma fiirin ana ilmaan la soo cararay guriga dhama ma fiirin wiilashana ilmaha goor keenan ilmaha kasto ana iyo qeynin wiilash ma aqoonin ilmiya sid u soo wata ilmiyiga soo wata markaana had aad u fiicayn wiilka la waxa furay ku jiraalay gabadha inkastay jilbka oo midigta ay aad dhaawac xanuun laha ka gaaray ilaa ay halaas u kala fuqsan ilaa uu boq dhaysayna wiilka wali waxba ku jiraalay ha ha laba bira ku jirta laba kale isbitaalka kala taalana waa sidii cali wallahi anku asul ma arkana kala joogana ma isla wada rashin ha walaalo waa ha waa hal qoys horta ilaaha maad iska le ilaahay awoodiisa waxa loo miyaa ay ku dhacaan caawo een cabaaro adiga een laba saac iyo maazaad iyo laba saac wax dhamaan waxa ay ma aqaan kulay anaga oo fadhino laamiga degmada boondheere een wax masiibo ah soo dhacay alxamdulillaah ilaahay wax saas een ma u gaarsiinin afar cunug miyaa wax ku gaartay afarta cunugna laba waxaan geeyay isbitaal jasiira laba kamid ahna waxaan keenay isbitaal kaalkaal oo hadda aniga aan ku suganahay meesha horeysiga ee shaban laga qaadayo wixii dadka qaar waxay leeyihiin damage waa laakiin damage waxna ma dhaawac yeelo waxna ma dilo anaga hadda meesha waxaan ku aragnay waxay tahay dhaawacyo far oo maxalla isaga ciyaal afar cunug ku dhaawacantay afarta cunugna hadda waxaan keenay isbitaalka laba waxaan geeyay isbitaal jasiira شان الله بكمل أنا وحنا كأن عرورة حكيت جدا مركي وح جاري عرورة مركي وح جاري وح جاري بنانك ومحلة إذا الله بكمل ده يقدر يكون جرتي الله بنا وح تاجين البنانك وح وح مركز ما وح قرحة مشي يلام سو وح صدع وح صدع وع عندها مركي واركي أنا حارب وح أركي وح مركو صدع عيو أما وح مركو ماشي قرحة عيو معناها هيك اللي معناها هيك اللي والله بدباخ بدباخ كان كو أنا جا معناها وحنا أملين إنه وح ماشي كو قرحي إنه يهاي بس لكن مركب ماشي قابط إسلام مركب أنسو جار إنه وحنا درينا وح صار ضعي إني هي بيا ممل بنانة كل عين مس جوري قريب كم إذا سقف جوري وراجع جوري الباب كيس خارج جيت كو يالي كل عين واجت ها ده وعيد عروت مركب سوي وح جارين حقيقي كل جارين والله لبض عنك أنا أنسو قاضي جبرة حوجير من أدرنت oo macnaha lugaha iyo dhankan bidix waxyeelo oo adiga xogo ma xalaas maasha Allah ma ka soo gaareen hadda laakiin maasha Allah aad aad iyo aad u fiican yihiin way hay dadku waxay sheegayeen aabaha inuu ku jiray carruurta oo markaas waxyeelada soo gaartay maya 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 aabaha ma ku jirin mana joogin meesha aabaha markaan goobta caafimaadka markaan anaga aan la soo orodnay kadib waa noo yimid ما شاء الله أسيجنا إن هذا وحول جدا الله بدي عيال كلو يعني إن أنجين إن السلك جزيرة ورد ليرة هذا أيك صباح هي جوج لقى مقلع وقار كم ده هدق موين كجبل كبنادر جوبها جوج تلقى مقلع وحكم ده دق موين كبوندير وبريس دوك لدق موين كلا أجار كيزجوس كدق مدة بوندير أيال حق جن هالكاسة يكون دعوة عمين سد حرورة يستوك على تبع به دلك دمركي هو بي وكل عجوري أي دقناين سدوك كلاتو لامها أمنية دولة فدرالك الصومالية بوليس كانوا حايشيغين جوكتي عاوة لغا مقلاي مقالة ده مقدشو أي أهايين
waxyaabo dheemisha isla marahaantaana wax qasaara uusan geysanin. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha ku sugan degmada Boondheer ee gobolka Banaadir oo la hadlay KNN ayaa ka waramay waxyaabaha ay arkeen. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi. Oo degmada Boondheer ee goobta qaraxa ka dhacay. Wiil oo ahaa 3 qofna way ku dhaawacan. Wax dhimasho ma jiraan laakiin 3 caruur ku dhaawacan. Way markay bal say wax u dhaceen iyo markay wax dhacayeen xagee ku sugnayd adigu? Aniga bartiya joogay farmasi ka soo horjeeday dawladda biyo ku sii yaalay oo habeenka iskay baashaalo. Marka waxa ka warheelna waa dibtan oo qarax meesha ku soo dhacay anaga xataa waa faan weynay meel wax ka imaaday. Hawada kadibna meeshii waxay wada naqatay oo uuray naqatay marka 3 caruur ku dhaawacay. Way waxa ma qarax miya mise waa hoobi soo dhacay? Wuxuu soo dhacay waa qarax ma. Way qasaare markaa guriga maanta dib ugu shaqay ma degna saacad. Way maxaa indhahaaga ku aragto qasaaraha adigu? Burbur xoog leh oo guriga albaabkiisa gaaray iyo agagaarkiisa adiga geerishka ka horreeyay iyo farmashiga oo barta anaga aan fadhinay oo muraayadii dad ku kor soo daatay in farmashiga iyo anaga xataa gudihii ku soo dhaca uma leeyahay adiga marwaaxada iga tagay kaamirada banaanka xirnay xataa anaga soo dhacay. Waxaan arkay 3 caruur oo dhaawacan. Dhaawacooda sidoo ayuu ahaa? Dhimasho ma hubo laakiin 3 caruur oo dhaawacay ahaayeen. Way, dhaawacooda mid fudud ma ahaa, gurmad noocay ahaayeen. Dhaawacay ahaayeen nimna aalmiina way fududay arkay. Caruurta adiga waxa qiyaasi karaa adiga 2-4 sano jir meelaha ahaayeen adiga u qiyaasi karaa 6 jir. Way, hadda xaaladda guud marka goobta ay wax ka dhaceen iyo guriga waa sidee? Dunida iyo lama amniga oo Boondheer qabilsana si degdegna u soo gaaray dunida isbitaal magacaabay. Arto garin marka hawga meeshii taagan yihiin arto wax u dhacay waxa ka kala ogaanay markii bulama amniga soo gaaray. Way halkaas jug oo meesha ku soo dhacday gurigaas ma aha wax kala miya jira aad ma may anay wax kala ma arkin laakiin dad ay sheegay saddex ay waxa sidayn laakiin ana halkaan hoosta nagu jira ay arkeen waxa aragnay saaxad hoobiyo waxa la nahay oo la soo tumay. Waagartay. Ah, saddex caruur oo wax ku gaareen dhimasho lama hubo ilaa xaqiiqda ma fahmin. Way hay madfuc marka ma dhismuhu ku dhacay isbitaalka mise laami ku soo dhacay? Isbitaalka guri saaran oo ku dhacay. Guri ku dhigan isbitaalka. Ah. Way khasaare maxaa noo sheegtay ilaa dhimasho dhaawac? Taa aragtay. Saaro burbur iyo saddex caruur labo gabdhood iyo hal wiil oo dhaawacay. Oo dhaawacyada marka ma halisa ma aragtay adiga mudur tagtay su'aal ugu sheegay? Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Boondheer gobolka Banaadir oo ka warramayay madfaca uu ku soo dhacay qayb ka mid ah degmadaas kuwaas oo geystay qasaar.